Komishinka xuquuqul insaanka aadamaha qaranka Soomaaliland ayaa sii daayay maxabiis xabsiyada dalka ugu xidhnaa deymo madani ah waxana komishinku muddooyinkii ugu dambeeyay uu bilaabay in maxabiista aan awoodi karin ama aan iska bixin karin deymaha madaniga ah loo soo bandhigo bulshada reer Soomaaliland agaasimaha fulinta ee komishinka xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliland Cabdisamad Saad ayaa uga mahadnaqay shirkadihii bixiyay lacagaha madaniga ah ee maxabiistaasi lagu sii daayay marka laga yimaado sanadihii hore dadkan u sii deynay doorka waxaan u sii deynay bishan iminka lagu guda jiro lix maxbuus oo lacagahoodu u dhaxeeyeen $2,700 in la sii daayo oo maxaa la yiraahdaa deynta laga bixiyo waxa sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii lix shirkadood oo sanadkan ka geystay gacan lacagta dadka aanu ka bixinay runtii xabsiyada lagaga sii daayay oo kamid yihiin shirkadda Telesom shirkadda Dahabshiil shirkadda Abco shirkadda Sunpower Sagalchad iyo Islamic Relief oo runtii ah lixda shirkadood ee doorka yuguna dhaqaalaha ka qayb qaatay waxyaabihii raaya dadka loo soo ururiyay runtii inkastoo aanay ahayn tiro badan oo laakiinse waxa weeyeen dadka lixda qof la sii daayay imika waxaa kamid ah oo maanta ay fadhiyaan kulli dadkii qaybta ka ahaa maxbuus 22 sannadood ku jiray xabsiga dhinaca kale laba wakiil oo ku hadlayay afka maxabiista laga sii daayay xabsiyada dalka ee loo haystay deymo madani ah ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay dhammaanba u mahadcelinayaan dadkii iyagu ka soo qayb qaatay sii deynta laba qof oo faamiga ah ayaa hay-aduna ay wax ka bixisay labada qof waxay kala ahaayeen Jamaal Xasan Maxamed iyo Cabdishakuur Axmed Rooble labadaba iyaga ka bixiyey lacagtii xuquuqda ahayd iyadoo xadhigiina soo dhamaystay 2 sano oo dowladdu ay ku xukuntay 6 biloodna way soo daba martay dhammaan lacagtii hay-adda ka bixisay nin kan la sheegay maxbuuska hordii aanu wakiil aanu ka nahay oo ku xidhnaa 22 sano jeelka ninkaasoo ilaahay ku sababay inay saaxiibkii ahaayeen oo ay ka wada shaqayn jireen meel ganacsiya ninkaasi 22 sano ayuu xidhnaa dhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waan waa runtii sidii u sheegay way soo mareen wayna arkeen annaga lafteega waan marraa waan aragnaa meelo badan oo seen oo kale waan la soolanaa marka inagoo taana qiimeynayna ku dheeda waqtiga qofku xidhan yahay garsoorka waxaan odhan lahayn arrintaasi in aad loo eego wax wanaagsan oo khayr iyo camal wanaagsan oo khayr la qabtay oo institutionkan commissionka xuquuqul insaanka uu qabtay aad baad ugu mahadsantihiin xeeliyaha gobolka maroodi jeex garsoore mawliid ibraahin oo ah waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda soomaaliland ayaa isaguna ka hadlay qaabka loo soo maray nidaamka deynta lagaga bixiyey gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka soomaaliland maxamed baarud cali waxaana uu ka waramay muhiimadda uu komishinku ka lahaa sidii xal loogu heli lahaa maxabiista muddo dhaafka ah ee iska bixin kari waayey deymaha madaniga ah runtii daar wanaagsan baan isugu nimo in dad masaakiin ah oo weliba dad amba ajnabiya amba dadka jilicsan kari waayey inay dadkoodii ka bixiyaan inaynu ka bixinaa arrinkan na geliya annaga iyo wasaaradda cadaaladaba hase ahaatee dhinacna waxay ka tahay ku dayasho oo dadkii oo dhan waxa la farayo waxa la leeyahay dadkii waa laga bixin karaa ayaa ka bixiya dadka jilicsan dadkiiniya